Ciavate, ado suare le sirene, arrivi, volevi, ado suare le mate. assalaamu calaykum asxaabta meel kasta adduunka joogtiin waa barnaamijkeeni star waxaadiin iyo faise amiir oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliweyn meel kasta oo joogtiin waa barnaamijkeeni la magac baxay star cawada maxaa jiraa waaye horta faise ha idin soo dhameysa cawada waxaa jira dadkii oo soo heeseen ah cawadanila maqalsiina reer comment waxaa nagala rabaa idinka ee doorashada nagu xeerantaha faais maxaa leedaa dadkaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin salaamay dhammaan bulshoweynta soomaaliyeed oo ku xiran youtube-ka baadamina maasha allah waa barnaamijkeenii waa barnaamijkeenii waa barnaamijkii star awadu waxba dadkii oo noolaya miiska lasoo sasaaraa no oo u dirsan inay soo heesaan dadkii dhaana soo heesa awadu waxbaa inay waxaa la rabaa kabaankii saaranyin baa leedahay ya marka faaise intii dadkaas horta u gudbin isyar oo waxa eh faaise waxaan ku weydinaa su-aal su-aasha ku soo hormariy ma isdhahda cawada waa hormarsiina waa dharsanta obalena su-aala waxaan kuleeyahay wax oo socdo maama kacabsooyaan makastaadausoo hormarsooysaasuaal wax oo socdo ya adoo socotid wax ku ag maraayo oo na arkeynin sheeg anoo socdo wax i hormaraay ah oodana arkeynija ma arkashaal haysid shaydaanka miya waa socdaa waxaana hormar weyn man arkooy bismillaahi jinig miya maya waa socdaa waa socdaa nasku hormaraa mas waa ila socda ku agmaraale way agmaraale miya wax ku agmaraa oona arkeyna sheegbo waxay agmaraayo hal mar ma i hormaraa mar kasta oo socotid oo ku agmara waa ila socdaa miya hooskayga miya maya ma ah hooska hooskana ma ahan waa socdaa mana arkooy waa socdaa manarkooy waa socdaa mana arkooy maxaa haylaa ku cas adono ka sheegi kartaa msup waa raadinaay tii sheegta la ahaye wax aan socdo oo hormaraay hooskaygana ma ahanaa dhahdo dabeesha may tahay waakaahadda kasta waa socdaa oo hormaraadabeesha leewaay yaa kalo ku hormaraa hufay kugu mara markaas hufay kugu soo garay hufayna aniga wax walbo waa hadii isku dayo waa keenaa lawa soo qabanaa lehadii soo qabo waayne waa soo helaa leh hay maxaa adi weydi laheed anigaad waxaa ku weydiinaya aniga su-aashaasa ay weydiisa maho okay anigana waxaan ku weydiinaya su-aasha
oo aniga aan rabo inaan ku weydiyo hawaye en geelka ha geela ku keena adiga waxa ii keentay wax oo la keenin karin geelan ku keena geelka haya geelka farax shatiisa geelo sahe farax murtiil la gaarsiyo farax shatiisa ku keena bay laakin geelka waxaan rabaa inaa ii sheegtid cawada inaa ku ogaado inaa kala taqaan maadaama adiga farax la adoo socotay geelka ma qabilado ku dhalaa geelka horta aniga geel anaga geel waxaan ku dhahay iska dhaafe meexa wiilow ku dhalaa mise oo uurka ku jiraa miya uuro yeeshay meexa qabilo calooshiisa ku jiraa uurka anaga soo anaga horta hadaan reer xamarnahay reer muqdisho hadiinahay anaga waxaan dhahnaa cimrigaada dheeraada lugi gabaraya cimrigaada dheeraada geel dhalaa isku tusaa geel warkiistiisna weeyahaya weli geelka waa qofkii boqol sano boqol iyo labaatan sano gaaro aa geel dhalaa la tusaa marka adiga haddii tiraahid uurkiisa meeqa sano waaye war waxaa lagu dhahay cimrigaada dheeraada geel dhalaa isku tusaa laakiin geelka dhalaaya qof nasiib le arka geelka dhalaaya mase qofka geelka oo geelaha geel iyo lo iyo ari iyo dhaqdo markaa su-aalahaas markaada ku taalaa mase inaad sheegtid le cabada kaar waa geel maya qabiloo ku dhalaa su-aasha iga sukay ankaa waxyeele anaa faadmiin camal soo nakatiya waxaan ku dhahay geel dhalaaya cimigaa dheeraadaad ku tusaa laakiin geel dadka biniaadanka geel iyo biniaadanka geela weyn mugta okay geela weyn dadka biniaadanka waxay ku dhaqmaan sagaal bilood sagaal hadda aniga waxaan ku dhilaa dabalaan ka dhigaa sagaal sagaal ku dhufo sagaal sagaal ku dar tobaniyo sideed hal sano isiyeed bilood camal ama siyahe ama hal sano iyo lix bilood may abbay okay meesha ugaawiya meehan geel oo socda xataa ma la arkin halkii zab jirto qofkii xaafadteenan qof weyn boqol jir markiis dhinto ala khalaa faarax camal iyo geelyaalka iyo kasaaya usoo arkaa ani markaa dadiin awoodo hal fursad ma leeyahay oo faarax ku wacdoon dhoo faaraxo adaa geel cidiina dhan qabaane meeqaa ku wax yeeshaa hal fursadaa sheegtaayo tobanan ku siinaa laakiin inaad soo heshidaad ka muhiimsan faaiso ha faaraxa wacaa wacday ku taalaa faarax wacda iska dhaaftayaan ma faaraxa wacaana ku haa sheekada hay waa kan he usiganayaaqe faarax ani maanta waa ku baahnaaya digeel aligu xiri laakiin waran ku haayaa faarax aniga heesisna ma dhegaystiyo usoo dhaha saddex boqol iyo sagaashan haween keelow sadkaayahay geelka qof camal as uu heesay qof nool naf ku jirto oo warmaayo camal asuu heesay waa weydi faaraxo yaabaa qofka saddex boqol iyo sideetan haween sidkiisiya markaasuu idhahay geel saddex boqol iyo sideetan haween isku dardha saddex boqol iyo sagaashan haween waxa waaye anyway aday sanad iyo hal sano iyo kisto kisto waa oo ku dhalaa kawaaa jirta hal sanoo geel soo arkin yaa awoodtadeed markii dhal awoodtadeed awulankeeda aaloo khalaa geel sababtoo unuka geel laakiin ani faaraxa arka geel usaa la warsahaa geel usaa arkay usaa geel la warsanaa marka taastaasaan kugu iri maka baxad su-aasha mise maka baxad su-aasha horta waa sheegtay maasha allah waa sheegtay haddana waxaa u gudubnay dhinacii markaan kala xano kaftankeena iyo baashaalka aa idinku talagalnay haddana cabada yaa soo baxay fanaanihii maashay imaadeen dadkii aan dalbanay oon dhahnay halahaas fanaan
هاي صور هلا صور خاله أم فنانين تغبتي واحد اللي أنا هدكتي عند خصني وطلعن هاي يا عد هس يا عد قبا يا هيس كراع على حسابي هدا واحد ما نون دكتي صور هيسن عبد الربيع أنا نيسو بندق فاس تيم كذا هي تيم كيجي فنانين تكسعد أو عصب فنانين تهرب هاي صور يسوق خاله واحد اللي أنا هاي لقيت سوى عن تدوينها ملك استو أدوم كجوبتين إذن ك يكمن ك يأسحبت إيو حرة إنت كلو إن شاء الله إيو صغير دونتو إذن كان نقل ربا مش إذن كأبدتينا أنا قادنا هنا هدوم حابة ليش كلاب هذه أنا قف كان السيدة وحقف كانوا كمن كمشي أبدته أنا قادنا واقو أدي كمان كلا بلا وق رفرة هبين كنا وقورة وقورة خفكي وبلبته عن قادنا مرك يس إنه اللي كني سارت ده اللي سوى وأنا يتم كيجي أنت كنت أدب من سلامي يا أنا وعسبي باريو وكتبتامي دونا هيستا أحمد نور الليبان ما شاء الله أحمد نور الليبان أحمد نور الليبان يو هيستي بليلا لبل مؤكتهي ما ندى إركانات أكيسيو دلكنك أويو وأتكيس واي مؤكتهي ما ندى إركانات أكيسيو دلكنك أويو وأتكيس واي Adiguna naf idil bar, ogeda ku khatot, ardahda tasarte. فرح مرتيلة ما خصيلات أدق فنانك أتكي سوى مقشم قفكو وفنانك وهيس ساين ومقشة أمال الله يا ومقشنكو يا هاي أتكي أحمد موجة إيقليبان مركب محاقليلات أدق ما خصيلات شعبكم دينا يكومك أكو صغرا ساس مالي ذا ساس مالي فرح وحولي شعبكم ودينا أنا اللي حاسي قفك كله وحكو ترتما أسيقنا دل مرقرة ولكن دل مرقرة وكسلانة أدقنا أدال لقى الربا وحيصو ليه لهد ميقى سين لهد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واني قولي بان أبو كرامر ونكو سلامي ورشيد خالي أفاد مينة ولقى قادة أبو ميزة وحكو لغاني أهستا دل مرقرة وربو قادي أهستا مرا وانجامي وكيبو تجابي منا منا وحتى هاي انتو بالبولو متيو سريسي ما موسكا قرحتنا وما نيستيبو انكيو بروا دور دلما يا حسن الله المكان الإله كثير أبيه لني مطلوبة هي يسكن إن شاء الله كاس وحوق أحد هستي لو يقول لكم ترتماي دلما رجري وحا إذنك سقنابه وعنيقا فإسمه غسيلات أري واحد سيلها دلما ركوليس هستمونه أري واحد سيلها وحان سيلها أفر أنا نشان أقصي ما شاء الله وحنا كلها هاي كبيرة كبيرة وحنا كلنا بلا بلا سا حسونا كم كان
كومك أنا جا أنا جواسيني لي لكن إذا كان لقال ربا شعبك شعبك و normal voice clean voice وأختي بعدك هذا اللي أنا بلعبت وياه فإس إذا تكاد هاي تيم كذا إسوجو تبو أنا جن وحن ربا أنا شدو هاي يقبل سوى سن هاي يودو حالي رأي هذا منو هاي نسيت في المنو ما تين وأنا أشتغل في المدرسة وأنا أشتغل في المدرسة وأنا أشتغل في المدرسة وأنا Sony, the other now, and you do buy it bigger. But gonna walk over, not gonna walk over. Chai, Chai, hey, I don't know you, Holly. Mugadi, Gadi, go, go, ما شاء الله beautiful وكان أقول له أنا وحاسين لهن أنا لكن كمان كسيان بعها جبت أسيل لهين أنا وحاسين لها جبت أنا لا إله حاسين لها أنا وحاسين لها أفر أفر ها ما شاء الله مركا وحان لينا همونو هدي أما قشد إن عدك محمو لكن وحلو باهن هاي مركا هيسي سيد ميل إنا لتكتد ها عدك نفسيح لو مخلو أسكت إليس حوغا ميكروفون كأفكا أد وقصود ويسي مركا عدك قوحا كجر مركا وحلو باهن هاي إنا أسكت إليس سيد مرة بس وحياماس آميشا كسارت ميكروفون كحوغا أسكت إليس في عدس ولو مخلو عدك marka dadka soo heesaya rabaa inay soo heesaan fanaaniin rabaa inay noqdaan codka inay meel fasiix la tagaan codka si loo maqlo si fasiix loo maqlo iyo fanaanka ay heesayaan iyo iyo fanaanka heesaya magacooda fanaanka heesayaan heesayaan heesta magaceeda intaas waa loo baahan yahay marka gabadhaan way soo sheegtay magaceeda heesta laakiin anaga fahmay inay heesta nasteexa tahay nasteexa taa la hadalna ma hoo loo sheegtay heesta وقال له أستنى فانسيسي anyway مركبونه well done and وحان شذينا وكال ويل كال أسجنة غير سود أفريقيا ماني لا سو هس تجوه سود أفريقيا ماي تركيا تركيا أوكي ويل كاس شذينا أسجنة أسجنة في تركيا وحا كجرة موبيل سود عايو موبيل كوحي سو كجرة لكن عدكي سيدينا سود أفريقيا ويو ويا كلا قريه وني سمير خاتو يل قلبي هوي قصيو يل دريني خسباي سرد قتلا ترتي قفكي شقوصو باكا العمال هلا وك سلام ولا الكمل هست كلية كجع الله هاي واي جعلك خللو يوم يارس هستا مركض ولبو يا ميقاسي لهد أنا أفر أفر يا أنا قلو حاسي لها عدكي سمح موح لكن مركي نبعها وحوكا يرانا مركي ميلها أو تليفون كاللغا مقلق وحكا لغا مقلق أنا قلو نبعها كسي لها نطا roga hoose kaagda ayaan barkaan waxaan si lahaa shanan si laa midkan ma sha Allah maxaleedahay halay barnaamijku waa ka barnaamijku waxa kale oo hadda idin sheegaya faa'is aad ka dhaxgalo haye waxa jira gabadh yar oo aan dhalay
oo kamar cadee muqdisho waa beri ii joogto caashi yare waxaan dhaa caashi tartana waay waxaan dhaa caashi hay gabadhayda waay gabadhihi waa shan jir waay waxaan dhaa caasho tartanka inaa kasoo qeyb gashidaa qabaa hitir okay markii haastani maqalsiyo ani sheegayaa sharmo boy ee ku tarta muusa gabartay marka markii heesta dhameeyay aan sharmo boy markaas masjid u duraa dhegeysi wacan aniga waa ifahmo haasaa umaleyahaa si waa yaqay yaalka xaafadaa tahay marka washidan tahay ku dhahay and I respect you haddana waxaan kaloo kuu sheegaa waa waxaa arkay ana sharma boy ina aroses an facebook runmi benmi ma dhegeysa kari warkiis ma aminay laakiin waxaan ku leeyahay hadduu arooskaaga yahay mabruuk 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 aan ku leeyahay wiili aanu isku waara iyo ugad kheer qaba kala hela haddaa sheeka facebook hedne wiili bosho kheer qabta alaa kusii sahlo maxaa dhiileed walaalkee maasha allah horta waxaan leeyahay sharma boy xaggaha ii joogo waxaan leeyahay gabadha yar oo la yiraahdo magaced caashiaadeyhaafiiriisi waxaan leeyahay horta habar yar hambalyo maasha allah waa ka baxsatay heesta sida u heesaysa aniga hataa heesaha sharma boy waa maqlaalay ma dhegeystay sharma boy meeshay tahay heesta sideeday u dhigtay gabadhaan waxaan siin lahaa aniga horta boqolkiiba boqol aan siin lahaa maadaama ay gabar yar tahay oo ilmahana kulli fadwirfiir sharma boy isagu u heesooyaa heesihiisan waa heesaha ciyaalka xaafada ma fahanta heesaha ma ahan sharma boy ma soo heeso heesaha ma arkino dadka waaweyn oo kale dadka dhexaadkao kale ma soo heeso kulliba raab oo qaada laakiin raabkana badanaa waxaa jecel ilmaha yayar saqiirada jecel iyo dadka hadda soo kacayaan iyo dadka eejkiisoo kale ah anagoo kale sharma boy siis markaa maqlo inaan iska dhegeysto mamaahine micno badan ma ay sameyneyso laakiin ilmaha yayar hey ilmaha yar waxaa waaye sharma boy kusoo kacaan ku seexdaan markaas waxaa ka dareemi kartiin gabadhaan sida usoo heestay heesta meeshay tahay sharma boyna waxaan leynaa hadduu aroosay hambalyo waa hambalyana asiga xaaskiisa cusub hadduu aroosina haddee insha allah gabar kheyr qabto wiili caano gabaray caano insha allah waana ku salaamina sharma boy waa ku salaamina anigana waa kaa qaada waana kusii salaam waana kaasii salaamiyaan ku dhahay dadweynaha waxaa u sheegay qofkii allaala qofkii riyali singer ah bliis si qurux badan noogu soo duub qofka horta haddii fanka lafaha uga jiro wakhti as isjiijiida makasaay mugdo ha marka waxaa idin leenahay bliis haddii soo heesaysiin si qurux badan usoo heesa bliis bas iscribe laakiin ningin sheringin barnaamijkana caawintaasoo noogu egyahay waxaa idinku sugnaabo waa commonka inaad kusoo bixisiin codadka a kusiisiin fanaaniinta soo sheegnay common like share barnaamijkana caawintaasoo noogu